kulanti waa ana wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC warku xudeen ka imiga xafiiska telefishinka kulli ee magaalada Hargeysa waxaan idin la socodinayaa aniga oo warsamo la dheere qodobadan idin ku hayo xaqiiqda dawladda Soomaaliya oo shaacisay inay dishay madaxweyne Sirdoonka Al-Shabaab ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya madaxweynaha Puntland oo dhagax dhigay mashruuc horumarineed oo laga hirgelinayo magaalada Boosaaso iyo xisbiga kulmiye oo xisbiyada mucaaradka Soomaaliland ku dhaliilay shaqooyinka ka aloosan magaalada Lascaanood qodobadaasi qodobo kala faahfaahsan ku soo dhawaada balse waxa ka soo horreeya qadar yar oo adeega bulshada imika yahaatana daawadayaal ku soo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan dawladda federaaliga Soomaaliya ayaa shaacisay inay dishay madaxii sirdoonka xarakada Al-Shabaab ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin amurtaasi ku saabsan Muqdisho nooga soo diray isugeynta tirada qawaarishta Al-Shabaab ee laga dilay howlgaladii dhacay toddobadii maalmood la soo dhaafay waxay gaaraysaa 323 xubnood wasiirka wasaaradda warfaafinta dawladda federaalka Soomaaliya Daawud Weyso shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta ayaa waxa uu ka warbixiyay howlgaladii ugu dambeeyay isbuucii la soo dhaafay ay sameeyeen ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya isagoona faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay dagaalka u dhexeeya ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab sidaad ogtihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo shacabka oo iskaashanaya ayaa muddo 24 saacadood gudahooda kaga saaray argagixisada qawaarishta Al-Shabaab deegaanada Harardheere Eeldheer iyo Galcad oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug muddo ka badan 15 sano ee argagixisadu halkaasi ka talinayeen balse Ilaahay ayaa suurageliyay toddobaadkii hore shacabka deegaanadaasi ay xoroobaan ayna dareemaan neecawda dowladnimo iyo xasilooni ay noloshooda caadiga ku habsan karaan isla Galmudug annagoo ku jirna in ka badan 100 milyashiyaad ah oo ka tirsan qawaarishta Al-Shabaab ayaa la dilay kadib markii ay weerar ku soo qaadeen saldhig ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku yaala Galcad gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug dagaalka lagu laayay qawaarishta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa kaga shahiiday 7 askari oo ka mid ahaa taliye ku xigeenkii guutada danab Gaanshaale Xasan Maxamed Cusmaan Xasan Tuur madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda kale qaranka ayaa ka taxsiyeeyay shuhadadaasi dhiiggooda u hore difaaca dalkooda inay shacabka ka xoreeyaan qawaarijta weli anagoo ku guda jirna howlgaladii ka dhacay toddobadii maalmood ee lasoo dhaafay galmudug ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa howlgalo qorsheysan ay ka fuliyeen deegaanka Beer Faarax oo dhanka waqooyi kaga beegan degmada Harardheere ee gobolka Mudug iyagoo halkaas ku dilay 7 xubnood oo ka tirsanaa kooxda qawaarijta oo maalmihii u dambeeyay halkaasi ku dhumaaleysanayay dowlad goboleedka Hirshabeelle markaan in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan qawaarijta Al-Shabaab ayaa lagu dilay deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeelaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle kadib markii qawaarijtu ay weerar naflacaari ah ku soo qaadeen saldhigga ciidamada deegaanka Xawaadle ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo iska caabiyay weerarkaasi waxaa kaga shahiiday 5 askari oo ku jiray sarkaal sare isla Hirshabeelle howlgallo ay wadajir u fulinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ayaa ka dhacay nawaaxiga deegaanka Xawaadle beerta Sheekh Qaasim oo hoos tagta tuulada Dhagaxow waxaa halkaasi lagu dilay in ka badan 7 xubnood oo ka tirsan qawaarishta hub badan iyo gaadiid dagaalna waa looga furtay koonfur galbeed iyo Jubbaland iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhowaan magaalada Baydhabo kaga dhawaaqay in wajiga xiga ee howlgallada lagu ciribtirayo Al-Shabaab ay ka dhici doonaan dowlad goboleedyada koonfur galbeed iyo Jubbaland waxaa durba bilowday howlgallo lagu beegsaday qawaarishta oo dhowaan deegaanadaasi ka dhacay ilaa iyo 10 deegaan oo ay ku jirto Janaay Cabdalla ayay ciidamada Jubbaland ka qabsadeen qawaarishta waxaa kaloo xusid mudan in madaxweynaha intii uu joogay Baydhabo uu kormeer dhiirigelina ugu tagay ciidanka xoogga dalka qaybta lixdanaad oo u diyaar garoobay dagaalka lagu soo afjaray qawaarishta ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada howlgalka midooda Afrika ee ADMIS waxa ay dileen 23 xubnood oo ka tirsanaa kooxda qawaarishta howlgalkan waxa uu ka dhacay deegaanka Danow oo ka tirsan gobolka Shabeelaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ciidamada xoogga dalka waxay kaloo howlgal ay ka fuliyeen deegaanka Goofgaduud ee gobolka Bay iyagoo halkaasi ku dilay 20 xubnood oo ka tirsanaa kooxda qawaarishta oo ay ku jiraan horjoogayaal howlgalkan ayaa sida la xaqiijiyay
لغو دي لابا هرجوغي سرسارة او كتر سنة قواريشتا هرجوغياش الدلي ايا ميد كامي دحو وها ننكي اوقا بالسنة عريماه سيردونكا اي كوحد قواريشتا اي قبالادا كونفورتا اي بارتماها سوماليا سيدو كالي وحا كامي دا مدحي هولغلينتا اي قبالادا باي اي باكول مقدشو عيدا مدى امنيقا سيدا الله سعطان تضباط كان وحي ليح قواريشة كدلين حرونتا قبل كبنادر كدي ماركي arga gaxsaday halkaasii weerar ku qaadeen shan qof oo rayid ah oo ku jira samafale araga la ay halkaasii lagu dilay oo qabaarishdu ay dileen isugeynta tirada qabaarishta al-shabaab ee laga dilay howlgaladii dhacay toddobadii maalmood la soo dhaafay waxay gaareysaa 323 xubnood taasi waxay muujinaysaa in ciidamada dawladda oo kaashanaya shacabka ay horumar weyn ka gaareen dagaalka lagu jiro qabaarishta qasaare badan la gaarsiiyay qabaarishta saartaad ka SBC Muqdisho madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaah Dani ayaa magaalada Boosaaso ka dhagdhigay mashruuc horumarineed oo magaaladaasi laga hirgelinayo Cabdi Qani Boos ayaa warbixin amurtaas ku saabsan Boosaaso ugu diyaariyay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaah Dani ayaa xariga ka jiray wajiga koobaad ee dhismaha jidka 30ka ilaa baalade ee magaalada Boosaaso isagoo sidoo kale dhagdhigay wajiga labaad ee dhismaha wadadaasi taas oo wax weyn ka tari doonta isku socodka dadka ganacsiga iyo bilicda magaalada Boosaaso madaxweyne Dani oo ay u heliyeen mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dawladda iyo maamulka gobolka iyo kan degmada Boosaaso ayaa sidoo oo kale dhagax dhigay dhismaha bangiga dhexe qaybtiisa magaalada Boosaaso kaas oo loo dhis doono si casri ah isla markaasna ka koobnaan doona laba dabaq iyo masaajid oo ay u dhameystiran yihiin agabkiisa sidoo kale madaxweyne Saciid Cabdullaah Dani ayaa dhagax dhigay garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso kaas oo ay baahi u qabeen dhalinyarada gobolka Bari isla markaasna in muddo ah dayacnaa wasiirka wasaaradda howlaha guud gaadiidka iyo guriyeynta ee Puntland Axmed Bashiir Muuse ayaa markii uu soo dhamaaday dhagax dhigga madaxweynaha waxa uu la hadlay warbaahinta isagoona faahfaahin ka bixiyay kormeerka madaxweynaha iyo sidoo oo kale goobaha uu dhagax dhigay waxa madaxweynaha dawladda Puntland mudane Saciid Cabdullaah Dani uu dhagax dhigay sidka 30ka galbeed ee magaalada Boosaaso sidoo kale madaxweynuhu wuxuu daah furay 1 km iyo bar horey loo dhisay oo mashruuca GBLG laga meel galiyay maanta madaxweynuhu wuxuu dhagax dhigay 3 km iyo bar wada ah oo lagu dhameystiri doono wadada jidka 30ka galbeed ilaa iyo jidka 30ka bariga isku xiri doonta mashruucaasu wuxuu noqday mashruuc aan shaqeynayno inuu saxmada magaalada Boosaaso wax badan ka bedeli doono oo xamuulka iyo culayska magaalada saaran dhanka wadooyinka oo halkaas uu ka noqon doono wax badan oo magaalada ku soo kordhiyo sidoo kale madaxweynaha dawladda Puntland wuxuu dhagax dhigay garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso oo muddo badan qabiye ahaa oo bulshadu ay ku taamaysay oo himiladooda ahayd in garoonka marun la dhiso ismaha mashruuca garoonka kubadda cagta dawladda Imaaraadka Carabta oo ugu deeqday dawladda Puntland inay garoonkaasi casri ah u dhisto mashruucu wuxuu ka koobnaan doonaa laba qaybood qaybta koowaad wuxuu noqon doonaa tribunka iyo qaybta labaad oo ah in roogii la dhigo nalal loo sameeyo si casri ah loo dhiso Boosaaso waxay yeelan doontaa garoon kubadeed casri ah waqti dhow insha Allah waxaan rajaynaynaa ugu badnaan 8 bilood in lagu dhameystiri doono garoonkaas isagoo casri ah ee bulshada dhalinyarada sportska jecel ku ciyaari doonaan sidoo kale waxaa looga faa'iideysan doonaa garoonka casriga ah meel bulshadu isugu timaado sida ciidaha iyo munaasabadka khayriga ah ee bulshadu isugu timaado madaxweynuhu sidoo kale maanta wuxuu dhagax dhigay bangiga magaalada Boosaaso ee dawladda Puntland ku yeelanayso bangigu wuxuu noqonayaa dabaq T+2 ah oo iyo masaajid si casri ah loo dhisi doono sidii hore loogu dhisay qaybta Garoowe iyo Gaalkacyo maantana waxa noqonaysa mashaariicda ugu muhiimsanayd in gobolka Bari gaar ahaan magaalada Boosaaso laga fuliyay Cabdiqani Boos SBC Boosaaso ciidamada booliska gobolka Nugaal ee Puntland ayaa burburiyay maandooriye isugu jira khamri iyo xashiishad kadib howlgal ay ciidamada booliisku ku soo qabteen Cabdiwale Cagaarana ayaa warbixin amurtaas ku saabsan noo soo diray Kood fagaaraha oo ku taala duuleedka magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland ayaa maanta lagu burburiyay khamri gaariga 850 nolo waxaana sidoo kale lagu gubay 26 duub oo xashiish ah kuwaas oo dadkii waday horey maxkamaddu ay ugu riday xukun kala duwan maandooriyahan oo lagu gubay kood fagaaraha ayaa waxaa goobjoog ka ah xeerariyaha guud ee Puntland taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal iyo gudoomiyaha gobolka Nugaal taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal gaashaan la sir Xuseen Cali Maxamuud ayaa u mahadceliyay ciidamada ku guuleysay soo qabashada maandooriyahan
iyo dadkii shacabka ahaa ee qaybta ka ahaa garabkana siiyay ciidamada. Khamriga iyo xashiishka ka muuqda hortiina oo maanta uu amarka ka bixiyay xeeraliyuhu maxkamaduna hore u xukuntay 800 iyo wax la jira oo khamriga jiinta loo yaqaan iyo xashiish noocyo badan isugu jira oo 26 duub iyo wax la jira. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa marka hore ciidankii ka shaqeeyey oo soo qabtay oo waqtiga ku bixiyey iyo bulshadii gacan siinaysay nooca ahayd. waxaa ballan u ah haddaan booliiska gobolka Nugaal nahay inaan la dagaalami doono arrintaas marna aanan ka harsan doonin. laakiin bulshada waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan oo noo sheegaan oo na tusaan iyaga indho iyo dhego iyo lugano ah. waxaan uga digayaa nimanka baabuurta leh oo khamrada ku lug leh oo gaarigooda ku qaadaya oo xashiishka marinaya oo dadka ku dulleynaya oo aysan ogeyn haddana waxay sidaan. waxay noqonayaan dabeer malab sidaa Soomaalidu tidhaahda. nin wax sida wuxuu sidana aan garanayn dadka iyo waddanka dhibta u geysanaya. waxaan leenahay ka waantooba iska daaya ka noqda naar bacgiina ku doonanaysaan ummaddana waa dhibaysaan. annaga waxaa ballannagu ah inaanan ka hari doonin. waxaa maqraantiini ah inaan la dirirayno oo dagaal kula jiro waxaa hortiina ka muuqda. maalmihii ugu dambeeyey iyagoo dagaalamaya askarta khamriilayaal inay askarta qayb ka mida dileen oo lagu daba jiro oo aanan ka harayn oo ay dagaalkaasu yahay ummadda ka joojiya waxaas. dadka bulshada waxaan rabnaa inay gartaan waxaanu la dirirayno, waxaan ka hortegayno, waxaan u igmannahay, waxaan ka shaqaynayno inay fahmaan baanu doonayna. waxaan gaar ahaan la hadlayaa hooyooyinka iyo aabbayaashaan la hadlayaa. haddaydin carruurtiinna iyo guryihiinna iyo gaadiidkiina la socon khamrigaasaa lagu qaadayaa guryahan lagu gadayaa. xeer ilaaliyaha guud ee Puntland Maxamed Uu Cismaan ayaa sheegay in gurigii iyo gaariga lagu qabto maandooriye ay dowladdu la wareegi doonto. guryaha lagu qabto iyo baabuurta lagu qabto, hadda baabuurtii lagu qabtay maxaan ku yidhahdaa khamriga intaa tiro leeg dhammaan waa la xukumay oo maxkamadaha xukumay, waxaa loo xukumay dowladda loo xukumay. hadda ka bacdiina waxa weeye guryaha lagu qabta oo maxaan ku yidhahdaa alaabtan lagu qabto xashishadan iyo khamriga in laftigooda booliisku waa inay ku soo daraan maxaan ku yidhahdaa waa in iyaga laftigooda tallaabo sharciya laga qaada, waayo waxay ka mid noqonayaan fasahaadka u jeedid dadka fidinaya oo raalliga ka ah markii nin qof gurigiisa intii waxaas la keeno dadka loogu qaybiyo oo laga gado. marka inuu raalli ka yahay kan baabuurka ku sida iyo kan guriga ku haya waa isku mid weeye. guddoomiyaha gobolka Nugaal Maxamuud Xasan Maxamed ayaa bulshada ugu baaqay inay la shaqeeyaan lamaha amniga si loo soo afjaro dhibaatada ka dhalata maandooriyaha oo dalka kusoo badanaysa. shacabka reer Puntland oo awalba ka soo horjeeday waxyaabahan mukhaadaraadka ah inay feejignaan dheeraada sameeyaan, inay isha ku hayaan inay laamaha amniga la shaqeeyaan. laamaha amnigu meel kasta ma taagna, waxa meel kasta taagan waa dadka shacabka. waxaan rabaa inay laamaha amniga markay arkaan waxaa mukhaadaraadka ah xun inay la soo xiriraan. sidoo xeeraliyuhu iyo taliyaha qaybta u sheegeen guryaha waxaan ka digaynaa gurigii dambe oo lagu qabto ama lagu soo xukumo in lala wareegi doono. Cabdiwiil Cagaarna, warbaahinta S B C, Girowe. siyaasi Mustafa Xuseen Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ayaa madaxa dhaqameedka shirka uga furmaya magaalada Laascaanood ugu baaqay in ay shirkaasi ka soo saaraan wax u dana bulshada deegaanadaas iyo guud ahaanba Somaliland. maxamed faabrax oomaade ayaa warbixin abuurtaasi ku saabsan hargeysa noogu diyaariyey. siyaasi Mustafa Xuseen Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Sool gaar ahaana magaalada Caynaba ayaa waxa uu raaligelin ka bixiyey hadallo uu sheegay in ay ku hadleen madax dhaqameed u dhashay Hargeysa gaar ahaana Gebiley. waxaanu sheegay in madax dhaqameedkaasi ay la hadleen beel aanay aqoonin madax dhaqameedkooda, isla markaasina ay kula hadleen hadallo deelqaafa sida uu hadalka u dhigay. siyaasi Mustafa Xuseen Cali oo ka hadlaya arrimahaasi iyo sida oo kale xaaladda gobolka Sool guud ahaana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa: waxaa waajib ku ahaa xukuumadda inay ilaaliso amnigooda dadka mudaharaadaya,
waxaa waajib ku ahaa gobollada Soomaaliland oo dhameen ay la mudaharaadaan oo ay muujiyaan sida ay uga xun yihiin dadka la laynayo ee wax dilaya aan la garanayn. Hore looma ogeyn, dadku ma ogeyn, madaxweynaha mar dambe wax sheegay laakiin dadku ma ogeyn. waxaana ahayd sida wanaagsana saxdahay in la soo bandhigo dadka kahor intaan dhibtu dhicin. imanka cidiba wax isku qorimayse intaan dhibtu dhicin in dadka la soo bandhigo sidaa ummadda kale u soo bandhigto loo soo bandhigo oleedakaasi kaasuu dilay qaraalihiisa la soo duubo ummadda la tuso ummaddana dadka looga raaxeeyo oo kaa la rawciyo. waayo alqisaastu waa xayaa, nolol baa ku jirta buu ilaah yidhi subxaanahu watacaala. marka horta taasi qalad bay ahayd, xukuumadduna way ku qaldantay dadka dilka iyo xabadda degdega dadkana ama gobol kastaba ha joogay dadka xabadda ha laga daayo. shacabkan ra'yigooda markay muujinayaan hubka sidanin inaad xabad loogu jawaabo sax maaha arrinka. waxaan xukuumadda odhan lahaa xal kaloo ka duwan, ilaan beritana way imanaysaa yaan xalka ayaan xabad xal laga dhigay. taas waa taas xukuumaddu way ku qaldantay dalka dadka in la laayo waanaysa dhacday wixii ka dhashayna da waynu aragnaa. mid labaadna xaal baan ka bixinayaayo rag Hargeysa joogo koofiyada sito waxay ka hadlayaan iyo waxay ku hadlayaan toona aan garanay, ninkay la hadlayaanna aan garanay, masalada ka hadlayaanna aan garanay. oolee dadkaba annagaa biilina oo dadku maxay ka hadlayaan annagaa biilka siine yaa oo moodaya dalkan dhana dhisan inay masaariif ay dadka siiyaan uu yahay arrintaa xaal baan ka bixinayaa. qaar koofiyada dhaadheeraa oo waxay ku hadlayeen ummaddu aanay aqbali karin xaal baan kuwaana ka bixinna, waayo haddaan la garaabin waxba socon maaya. xukuumadduna waxayd kaasoo kale iyo kaka duubayba in tallaabo laga qaadaabay ee waxa uu ku hadlaya uu leeyahay dadkaanu biilinaa oo annaga wax nagaga maqan yihiin waa raggu dalka inala leeyihin. tii Cali Khaliif kale dhunba caddaanaysaa nimanku dalka inala leeyihin nin ay wax ka doonayaano marti u yihiinna ma jirto. Soomaaliland waa dal la wada leeyahay, iyaga iyo kakoonaha kala jooga way u siman yihiin, dhaqaalaha dalkaa loo siman yahay, xuquuqdaa loo siman yahay, haddii taa la waayo wada noolaansho jiri maayo. marka waxaan leeyahay kuwa horta xaal baanu ka bixinay, garaadada laaflagaadeyadana xaal baanu siinay, raalli ahaada nimaan idin aqoonin baa idinla hadlay ee xaal qaata. maanta qadiyadda taaganna dhulbahanta kelmad baan leeyahay, abtiyaal hawshaa aa wadaan maanta si wacan uga fekera. maanta shirkiinnii baa furmay, shir khayr la allah ka dhigo, kii ummadda isu keena ilaahay ka dhigo, kii fitno aan abuurin ummadda saamaysa ilaahay ka dhigo. waayo shirka anigu haddii ay xaalad colaadeed ka soo baxdo waxay ii muuqataa inuu dalku ku noqonayo 1991 walaa koonfur walaa halkan wuu saameynayaa. marka yaanay shaambad idinku dhicin abtiyaal ah fitno aa abuurteen oo Soomaaliland maaha qadiyaddu iyo Soomaaliya oo dhan bay saameynaysa. leannow dagaalkaa markuu bilowdo daarood baa soo gelaya, daarood markuu soo galay saaq keligii noqon maayo, dad kale la soo gelaya. taasina waxay keenaysaa oo ay abuuraysaa colaad baahsan oo ilaa kililka gasha oo ilaa gasha maxaan kuraa koonfur gasha meel walba gashay keenaysa. marka waxaan kula talin lahaa maanta Soomaali midnimadeyda haddii la doonayo Hargeysa iyo meel walba waa ka kaambeyn garayn kartaane midnimo Soomaaliyeed maanta ma dhowa. Puntland oo Hargeysan baa sii socotay, ilmaad reer caqliga ka shaqaysiiya, nabadgelyo ka taliya, wanaag ka taliya, israac ka taliya, wada socosho ka taliya. weliba anugu gobolka Sool baan ka soo jeedaa, innaga unbay nagu dambaynaysaaye ku tashada awal la gaadhi maysid, garxajisna mar dambaad gaadhi, laakiin cidda ay dhibtu ku dhacaysa waa guryeen iyo biyeen iyo celisheen iyo daaqeen. caqliga ha ka shaqaysiiya dhulbaantow, nabadgelyo maanta ku taliya,
وحا تبانيسان يو وحا شاقيسان ميسك وضا هادالك سوا فريستا ولو وانو قوسان اينا نانو قطي آن وضا هادالو حسبيقا تلادا سومال لان هيا كلمية ايا حسبيقا دا معارد كيا سومال لان كو داليلي قابكا اوو تهيان شاقاقوين كاكال او سان مغالا دا لاسعانو دا حروم تا قبل كسول xogayaha guud ee xisbiga talada Soomaaliland haya kulmiye Faisal Cabdiraxmaan Madar oo maanta kormeer ku mareeyay xafiisyada xisbiga kulmiye ku leeyahay degmooyinka 26ka Juun iyo Koodbuur iyo shacabka degmooyinkaas ugu baaqay inay isdiiwaan galiyaan isla markaana muddada labada cishaa ee diiwaangelinta codbixiyasha doorashooyinka Soomaaliland ka harsan ay ka faa'iideystaan geesta kale wuxuu ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood wuxuuna xisbiyada mucaaradka ku dhaliilay qaabka ay shaqaaqooyinka Laascaanood uga hadlayaan isagoo amuraha ka hadlayna wuxuu jiray aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhaweyntiina quruxda leh waa idin ka mahadnaqayna sida la sheegay kulliyada waa xafiisadii degmooyinka ayaa aad ka mid tihiin baan u soconaa gudoomiyahaana waa soo dhaweynayna kulli safar buu ku maqnaa asagana waxaan leenahay ee soo dhawow hadii Ilaahay ka dhigo inta ka dib madaxda halkan joogta ee xisbiga iyo heer qaran iyo heer degmo iyo heer gobol intaba waa salaamaya dadweynaha xaafadana waa salaamaya dalyaro iyo waayeel dhamaantii aad baad u salaamantihiin walaalayaal shaqo ballaaran baa kulli ino taala shaqadu intii aad qabateen iyo in farabadan oo kala weyn isugeysa maanta chance baynu haysanaa laba cishaa ino haray waa maanta bari waxaanu halkan baaq dheer aan u maxaa ku marinaya dadweynaha degmada Ibraahim Koodbuur iyo guud ahaan dadweynaha ku nool degmooyinka kale caasimada iyo degmooyinka ka baxsan caasimada iyo gobolada dalka oo dhan in labada cishaa waa maanta bari aynu ka faa'iideysano fursadu had iyo jeer hoosteenay taala marka waa qof garan waayay iyo qof karta waxaan idin leeyahay walaalayaal meel kasto joogtaan fursada maanta in hor taala ee maanta bari ay ka dhiman tahay waa xaq dastuuriya kaarka aad qaadanaysa bari toole waxa weeyaan waa wax wadankaaga ugu heelinaysa waa waxba ku dooranaysa marka waxaan leenahay fursada maanta bari harsan waa chance aynu ka faa'iideysano inteena qaan gaarka ah iyo intii aan fursada helinayba ha ka faa'iideysato walaalayaal intaasii waa fariin ku saabsan xaqqa inaynu ka faa'iideysano labada cishaa inoo haray intaa kaga baxo waxaynu nabad Ilaahay uga baryaynaa gobolkeenii Sool oo maxaa ku jiraa hadii Ilaahay ka dhiga hawlihiisa aynu la socono ummada reer Soomaaliland oo dhan waxaan halka uga soo jeedinayaa baaq nabadgelyo gobolka Sool dadweynaha ku nool horumar badan bay gaareen intii aynu maxaa ku jiraa wadanka ay Soomaaliland ee taladeeda ay ku soo biireen horumar ballaaran bay gaareen runtii waxaan leeyahay horumarka faraha badan leh aad gaadheen walaalayaal hoostiin arka oo alxamdulillaah rabbil caalamiin dhaha oo gacmaha shisheeye ee cadawga marnaba yaanay dabinada cadawgu yaanay noqonin qaar maxaa ku raadahay aad si yaro fudud ugu dhacdaan shacabka reer Soomaaliland waxaan leeyahay si yaro fudud yaanay ugu dhicin dabinada cadawga waxaan arkay mucaaradka oo aad moodo qaabkay u dhaqmayaan in ay yihiin ayaga laftoodu sidii ay yacni inay qurinayaan oo kala dhibaatadii markay dhibaato dhacdo mucaaradii maxaa fudud weyn wada leenahay inaynu dhinac uga soo wada jeesano oo qaranimada aynu difaacna muhiima haddii laakiin aynu ku wiirsano oo waxa laascaanood ka dhacaya aynu ku faraxno aynu taageerno aynu niraa waxaas may sii kordhaan oo aynu canaan dawladdii uga dhigno dee waxa weeyaan marka waxaad noqonaysaa yacni cadawga dabada waxba kama duwanid marka waxaanu leenahay dhammaan dadka reer Soomaaliland gacmaha isku qabsadaan sidii arinta soolna Ilaahay ay naga qaboojiyey aynu wax wanaagsan ugu rajayn lahayn inagana guud ahaan nabadeena aynu ilaashan lahayn intaasan kaga baxayaa warsame Saciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa daawada qodobkaas ugu xugun gunaana digaba gabo ahaa warkii caalamka telefishinka SBC warku xudeen ka imaniga xafiiska telefishin ku leh magaalada Hargeysa waxaan la socodsiinayaa aniga warsame la cadeer warkan warka xigta aan isumaan doono warsame la cadeer iyo barbaarta SBC oo dhamaantay dhamaantiin idinka tagaya salaam aleekum waraxmatullaahi taaala wa barakaatuh.